dhibaatehe iga quusan adoo qalan jaa maxaan ku qayabi ku qayabi maxaan ku qayabi oo ku qash ala Soomaali weena waashe. Oh shit, who is this? My fake wife. Kakao. I can't. Why? Ma isfahmeen? Waad si barbaleen. Aniga waxa mar walba ka hadlaa mustaqbalkeena, iyadana wixii la soo dhaafay ay weydiisaa. Oh sorry. Who is this? Sidoo kale my fake wife. Aniga camal ma two way ku kala socotiin. No, iyada isteeri ii heeso. Adi gabadheedu hooyada baar u hawiya. Abaagn baar u hooya gabadheedu. Wara wara. Adi fiiri. Ilma markay yaraayeen kursuwa ka baa hadda markay weynaat ina qaadsa artamiya wara ilma iiga la xadaa abaha caay the father is fucking is not good father ilma aas weeladin iyo hooyadooda oo nindida soo galeen uu kal wada baynallah mobile qiimo jabna 7 saac damaanad leh mobile qiimo jabna 7 saac damaanad leh warkaal niyo mobeeladaana tusi waa kana walaal noocay ku siya samsung iphone tagna loo sii bro max aytal nicli toosle samsung ka isi hay walaal adna ka ku siya iphone 2000 faraba 2000 ma yi ilwan kan qaado waraan 2000 leerwaani oo ilwan ma jecel yahay daahin iska dhaaf kaal horta bixine bir intii uu ma ana ku soo xaday fahiyo hey boy abbo anu waya bana maxuuna masaajidka safka dambe toosiya iskoolka safka dambe toosi maanta xataa caasiya soo raac kirishbooga saan kula safka dambe lacagaha soo qabta safka dambe maxaa ka qaldan horta waya banaa hada xataa safka dambe soo gal safka dambe ah baynallaa siyaamo xulamay ba ka qaad wala isna ka qaan diyaar mu tahay diyaar waa nin maxaa ku dooran leed nin waxa ku dooran laa nin aniga fahmi karo diin leh ee nolosheedana ka fiin karo ma kula taayna ilaasi ha aaway adiga waa ورويلك معكوس ماسي ورويلك معكوس ماسي لا ما انا اللي حكيت ورويلك معكوس ماسي وامان لي امان يسوها كا كا ورويلك السلام عليكم شيخ عليكم فريسه فريسه قروبي سو اخري يا فريس شيخ وحان كوري شيخ هو تيتس بوق بات ايوان كاد لا ده وان اوغي بلا كوره ما تيرتان مرايان شيخ وحان كوري اذا ترى سو غورسدي san soo kursaday la maan ka maanta dabada dhulka kama qaato sax awashu ma socoto sax marka sheekh u weeg adan weeg inanta magaceega inanta magaceega firdowsa laayda firdowsa ah firdowsa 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 sax firdowsa waxa tiri sheekh saa soo baa dhab xasan ta kilo gasan qorta ma han bayra sax ta ku xuleeyahay ee kaabad shin ku gari ay fariisato dhindhir tag weegtay abinte aabo kubada u socda aabo kale hal mar ku duceeyay weesada iyo saligii soo qabo ku duceeyay kale baba aabo wadahsana la kubada ku daasana ayo ku keenay awra warwaaka ku soo dhabay saxankii odaga weesii wax siinay saxaa subniyo odagaana dhiib saxaa ay abu akna fu keenno hayman orod bax iska duceysan tahay adinik dixino yaa wacino yaa waxaan subuucay xiligan ah wara briso abaho intiniyo yaa awra warwaaka ku soo dhabaysa abow kale hal mar ku duceeyay weesada iyo saligii soo qabo ku duceeyay kale baba